wejiga labaad ee qaadashada kaarka codbixinta ayaa si rasmi ah saaka uga bilaabmay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Hadba warbaahinta qaranka Soomaaliland ayaa saaka waa berigii u qalab qaadatay sidee uu korgeli lahayd habka iyo hanaanka kala duwan ee u socoto hawsha qaadashada kaarka codbixinta wejigeeda labaad. waxaan indhaha iyagu ay qabanayeen dadweyne tiro badan oo safaf dhaadheer ugu jira qaadashada kaarka codbixinta. goobahaasi ayaa waxaa sidoo kale aanu kula kulanay suuliyiinta guddiga komishanka doorashooyinka ee degmada Caynaba oo ugu horeeyo gudoomiyaha guddigaasi Ibraahim Ciise Xasan oo ka warbixiyay habka iyo hanaanka ay u socoto hawshaasi. laba goobood ayaa ka bilaabanaysa saaka kaar qaadashadii degmada Caynaba gobolka Saraar. run ahaantii waxay ku bilaabanaysaa jawi degan oo caadi ah. xalayna waxaanu ku nimid si nabadgelyo ah annaga iyo shaqaalihii goobtu. run ahaantii waxa soconaya oo bilowday kaar qaadashadii goobaha 35 ee degmada Caynaba. goobtu ay ka socotana waa maxadka dugsiga maxadka ee degmada Caynaba. goobihii 35 Caynaba inay yaalin dugsiga maxadka Caynaba qof waliba uu kaarkiisu soo doonan karo una ka helayo halka. markaa bulshada waxaan ugu baaqaynaa in qof waliba halka kaarkiisa u soo doonto inuu kana heli doono. muddaduna waa 14 casho. sidoo kale intii aanu ku guda jirnay hawsha kuurgalka qaadashada wejiga labaad ee kaarka codbixinta waxaanu goobahaasi kula kulanay kusimaha gudoomiyaha gobolka Saraar Nuur Qaasin Qodax iyo maayirka degmada Caynaba Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf kuwaas oo iyaguna dhiiri gelinayay isla markaasina ku kormeerayay sida ay dadweynaha ku dhaqan gobolka Saraar u qaadanayaan kaarka codbixinta. maanta oo bishu tahay 19 bishii 8/2017 waxa bilaabmay wajigii labaad ee kaar qaadashada. markaa dadweynaha ku nool waliba dadka kaamamka iyo dadka magaalooyinka waaweyn jiray dhalinyaradii ka timi gobolka Saraar u dhalatay markii kaarkii la qaadanayay hore warqadda la qaadanayay halkan ka codeeyay. waxaanu leenahay kaararka hadhay waa intiini dadka barakacayaasha ee kaamamka isugu soo urureen markii horena ka qaatay tuulooyinka iyakana waxaanu leenahay maanta u kaalaya halkan bay waxay yaalaan maxadka iskuulka maxadka ama Cumar bin Khadaabka qof waliba ku yaqaano ayay kaararka yimaadaan. waxaan leenahay muddada hadhay kaararka inta inoo hadhay markaa hal la wada qaato kaararka yaan kaarnayna ka noqon. waxaan maanta ka bilaabantay gobolka Saraar degmada Caynaba kaar qaadashadii qaybtii labaad. aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyaradii qaybtii hore ka qayb gashay oo si firfircoon oo hufnaan oo karti oo awood leh uga soo dabaashay qaybtii hore oo miisaanka lahayd ee lagu qaadanayay kaarka. dhammaan dadweynaha gobolka Saraar ka qaatay degmada Caynabo ayaa la isugu keenay wixii sanaaduuq ahaa ee ka soo baaqgaroobay 35 goobood. waxaanu leenahay waa inay idin soo doonataan 14 casho oo aydan iska luus garaynin waqtigiinana ilaashada. run ahaantii waxa idiin jooga dhalinyaro firfircoon qofna qof ku gaari maayo meeshaan si wanaagsan baa kaararka loo qaadanaya. si kastaba ha ahaatee wejiga labaad ee qaadashada kaarka codbixinta ayaa waxaa muddo 14 maalmood ka sii socon doona gudaha magaalada Caynaba. jaamac Boodacde warbaahinta qaranka Soomaaliland Caynaba.